runtii waa la ii sheegay, anigu markaa ma joogin, laakiin waa la ii sheegay. Laakiin runtii waxaan u qaadanayaa dhiirigelin oo professionkayga ah, maxaa yeelay anigu isma faaninaye professionkan aan ku jiro. Anigoo dhakhtar ah ayaan ku jiro, ka shaqaynaya 30 sano. Kow, anigoo mas-uul oo xildhibaan ah ayaan u adeegayay bulshada. Anigoo wasiir ah ayaan u adeegayay. Waxaan ahaa wasiir, anoo wasiir ah, inaan yacni dadkii danyarta ahaa aan u fadhiisto. 7 sano wasiir dowladda caafimaadka soo ahaa, 1 sano waxaan wasiir ku-xigeenka oo 2000 ah ilaa cartaan ka imid aniga. 7 sano kalena waxaan ahaa wasiir dowladda caafimaadka. Anoo wasiir dowladda caafimaadka weligay kama maqnaanin inaan bulshada aan muxaayto caafimaadka aan ugu adeego oon weliba si free aan ku daaweeyo danyarta, weliba gaar ahaan aan si free ku daaweeyo. Taasna sharaf ay tahay, waana midda lagu dhuroobay Ilaahay masiibooyinka qaarkood nooga maaragtay najiye waay. Anoo xildhibaanna sidoo kale haddadan anoo ahaa aqalka sarena weligay inaan u adeego danyarta masaakiinta ah aan weliba ku daaweeyo si tawacnimo ah, yacni weligay kama baaqsan. Marka hadalkaas runtii waa laga yaabaa si kale in loo watay, laakiin aniga waxay ii noqotay hadalo dhiirigelin ah. Waana ku faraxsanahay runtii, wayna sii dhiirigelinaysaa halkeygii meel aan kasii wadayaa. Waan u adeegaya bulshada anoo dhakhtar ah, maxaa yeelay slogankayga wuxuu ahaa marna waxaan ahay aqoonyahan sare oo yacni bulshadiis u adeegaya. Mar waxaan ahay dhakhtar samafala ah, mar waxaan ahay siyaasi rugcada ah, mar kalena waxaan ahay bare jaamacadeed. Marka slogankii aan watay markii doorashada intaas horta ku macnaha yacni intaas yacni waa isku wadaaya, waana waday anigoo maxaayto siyaasi ah ayaan yacni waxaan ahaa dhakhtar u adeegaya bulshadiisa, weliba gaar ahaan danyarta bulshadiisa. Waxaan ahaa macalin jaamacadeed oo bare jaamacadeed oo intaas waxaan soo saaray 1520 dhakhtar oo maanta sharaf ii tahay inaan sheegto, oo jaamacadda Banaadir ah, oo ah kaliya intii jaamacadda Banaadir furneed. Intii horena waxaa ku daro 250 bay ahayd tan iyo yacni dowladdii hore, yacni jaamacaddii hore ummadda. Isku darkooda waa 1770 dhakhtar oo maanta ka shaqaynaya Soomaaliya inaan macalin u soo noqday, oo weliba badankood anoo ah weliba siyaasi oo siyaasadda ku jirana aan macalin u ahaa soona saaray, dhinac kastana uga soo shaqeeyey. Taas waxay noqonaysaa sharaf weyn, waana midda keentay adduunweynaha iyo mas-uuliyiinteena qarankaba inay igu siiyeen arintaas abaalmarin yacni kala duwan oo ah yacni tii qaranka ama tii caalamiga aheyd, oo maanta ahay musharaxa kaliya Soomaaliyeed ama Afrika ee musharaxa u ahaa yacni jaa'isada ama abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize. Waxayna ka timid howlahaas oo ah yacni anoo siyaasi ah in haddana dhakhtar noqdo oon bulshada u adeego, inaan haddana muxaayto professor jaamacadeed oo ardadii aan soo saaro, intaas warshadood in hal goor ka wada shaqeeyo ayaan ii keentay. Marka hadalkaas meesha ka yeeray habeenka waa lay sheegay, waxay ii tahay dhiirigelin. Waana ku mahadsan yahay qofka ay ka soo yeertay, maxaa yeelay wuxuu igu sii mooteeyey yacni arrinteydii iyo mabda'aygii aan ku shaqeynayo iyo moralkaygii aan ku shaqeyn jiray, damiirkaygii siiyey ayuu siiyey. Marka aad buu ugu mahadsan yahay. Taasaan rabaa bulshada Soomaaliyeedna inaan u sheego, oo arrinta aan kasii qaadayo dadaalkaygii iyo halkii inaan kasii wado aniga iyo ragga ila midka ah, macalimiinta jaamacadda, dhakhaatiirta ahba, intaba in halkeen kasii wadno. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.